كابول waxaa la soo celiyay daad gureynta dadka qaxaya kadib qarax xoogan oo shalay ka dhacay madaarka xamiid karsay ee magaalada caasimada kooxda daacish ayaa sheegatay masuuliyadda weerarkii shalay madaarka kabul lagu qaaday waana farac kooxda kamida oo degan gudaha afghanistan waray soo saartay daacishta khuraasan oo ah farac weerarkan geystay waxay ku sheegeen inay beegsanayeen turjumaanadii iyo xulafadii reer galbeedka ee laga daad gureynayo gudaha afghanistan ka hor intaanay daaliban aasaasin dowlad islaami ah weerarka waxaa lagu dilay 37 qof oo u dhashay dalka afghanistan iyo 13 ka mid ah militariga maraykanka ee sugaya ammaanka madaarka kabul waxay u ahayd maraykanka mid ka mid ah maalmihii ugu dhimashada badnaa askarta ameerikaanka ee gudaha afghanistan dadka dhintay waxaa sidoo kale ku jiray 28 ka mid ah xoogaga daaliban oo qayb ahaan sugayay ammaanka madaarka xamiid karsay maalin ka hor ayay ahayd markii sirdoonka dalka maraykanku ay ka digeen suurtagalnimada weerar gagixiso daacish ay ku qaado madaarka kabul iyagoo shacabka uga digay inay ka agdhowaadaan madaarka daacishta khuraasan waxay hoos tegi jirtay kooxda daacish ee ciraaq fadhigeedu ahaa farcani wuxuu ku xoogan yahay waqooyiga dalka afghanistan balse caasimadda ayay si dhuumasho ah uga howlgalaan xafiis saciid ayaa hogaamiye u ah daacishta khuraasan waa 17 jir u dhashay dalka baakistan oo si weyn ay u deydeeyaan reer galbeedka iyo dowladdiisa baakistan khadar heyba saab tv qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1500